شي شو مال أكون نشطه أو أكون هذا كرايانا وايو وحاتام أنا أنا يجيبوتي إني كنترول كي ويدي أي وحبة قبل ويدي أي هذا اللي كقول له صادي رنتي كقول له صادي بعدين عرس سليمان أولاد إلى إيشو عليا وضن كي كنا وإنا لسكحرو إنه هذا اللي بال الربع إنا أدون خلاج قريو يسوع دمن يسوع نال أدون كجبض لغو قريو شيل فؤاد يوسف علي يو إن كوا بدن بدي ما أنت كود جرا مجان تودن سواد القاضي كريم شمال إلا إنه ونسكو أجنهي إن الحركة إلى ليان مركا وحن كدل بنا إن أنا جو ديسبورا غير جيبوتي أما أكتيفيس غير جيبوتي أنا ولي مجا يكون هلا يسأل حري عيسى ولا ليال شمال إلا إنه حويا إلو من ولا القاء وحو آخر أتجي إنه عدالة هلا أي حرية هلا ما أنت ولا القاء هذا بدلو ماشي جوج ولا القاء ولا شاكر دمتي إن أتي إلى لشيء ما نجا كارمنا موادن كن رير جبتي عرس سليمان عولاد أهر يدويا ورسومال اللي عندي يدو قف نجاد لي حير بالدين حير كين بكم رشين أنا جوا أقول له ما ديرينه أنا أبتي وحماة مسني حير بنا مسني عدو مرت سومال اللي عندي أو نكا عرس سليمان عولاد وقف نجاد لي وأقول له إلى حير كين قبشتين ما أدو نحدي أو مود وح نجاح هذي وأنا أقول الله يوحو نجاح هذي حيركي إنا كمرتين ما أدو آر سليمان أولاد وحكو كبس هذي ده كبس وحير بولي يا سليمان إلى حير برو الله ده هاي ده كاميرا وأنا أقول الله تعالى والجمهورية سليمان اللي عندي وحي وحنا الله عليه منستر كا سليمان اللي عندي حيركي عليها ما وزير كا وحنا الله عليه سليمان اللي عندي حيركي عليها ما أديت هاي أرى وحاس كمجرو ولا دلمو ولا حدمو ولا كبس كمجرو عدا تاعي هو هذلي ده شمال اللاند اللي من يوزير كوا عن شجع يحر إلى ليها شمال اللاند إني ولا لها أردن تاني ولا يا ولا شاب أردن متي شد حرية يحر وهاش أي ما تقبري وجرتها شد شمال اللاند عن كيدو أركه وهو ذا كقاطع آه أي حر ولا له تقدم بيا أي إيمان ضانين حر نقدان أي هذلان ee maratay ee wixii doonan oran karayaan ayuu dhintay demanta ti a ilobin xurriyadda ilaali ma hadaa u xidhan wan ka cabsineyna oo de wan ka cabsineyna sidoo hadin xitaa u xidhan anuu taa waxaan aaminsanayna xirkii ka talaabdeen xitaa dadkii u dhintay cadaaladda iyo xornimada dadkii u dhintay waa ka talaabsateen inkastoo wixii qalbigay ku jira hadaan aan sheego madaxweynaha maanta asood dooratay ee Soomaaliland maantadan maamulaya maanta taariikhdu maanta maalintu waa isniin waa May 23, 2023 madaxweynaha maanta ni maamula ee jamhuuriyadda Soomaaliland maamula anuu horta ninkan marka asood dooratay ba jirkeeg iyo qalbigeeg u diidana madaxweyne ma waan in jamhuuriyadda Soomaaliland kala saar saaray rooda aan sheego waayo ninkan waxa laga maamulaa Djibouti waan in Djibouti laga maamulo waan in Djibouti telefoon ku maamusho dabare ku maamusho oo la qabo oo Ismaaciil Cumar geeli qabo islaam taaba la soo hadasho wuxuu iyadu sameeytaa oo sameeya laakiin ummada Soomaaliland wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo dalku wuxuu u baahan yahay sameeyo adduun madaxweyne runaha Soomaaliland maalin walba hooya ooyda dad baa ooya waxba ka qaban lahaa ragii hore sidee wax u qaban jireen Soomaaliland dad baa laadahay poor buu dhisi lahaa oo wadanada ku horlo kale wax galiya laakiin ninka waa nin ummada Soomaaliland ku maqan wuxuu isku sheegana nin wadanka ku soo halgamay wadanka ku soo halgamatay waa la dhisa ummadaada la kala saara waa madaxweyne fag weyn waa fag gudigiisa waayo raggii ku horreeyay anagu waan aragnay oo waan daba soconaa Soomaaliland arintida laakiin kan waa fake wuxuu iska dhigaa nin dhalinyarta jecel oo la caay madaxa dhalinyarta iyo waxa waa ninka dhalinyarta Soomaaliland baa biyeeyay ninkan iyo hooyada Soomaaliland ninka baa biyeeyay madaxweynaha Soomaaliland ma inta jooga marka Soomaaliland anagu waxaan ka codsanaynaa ina أحيرك أعرك مرتين أدو كوبسري أدو دلي إيا دو حري أنت
adan min jirina inuu xurriyadiisa iska helo oo sidoo isagu jeegan uu sheeganayaa arow uu jaclaabo yiri aanu reeraatiyaashi ma la jooga inuu reeraatiyaashi iska la joogo oo magan xaga ku helo waxaan anagu weydiisanayna adana Soomaaliland wadana u sheegana horta Soomaaliland iga daayaan dawladda Soomaaliland dad waan ka baxay ummada waxaan sheegaa shicibka reer Soomaaliland baan sheegayaa walaalayaal anuu ma jecli inaan soo hadal qaado laakiin runta inaan ni sheego waan jecli yahay Soomaaliland calankeeda iyo jiraankeeda iyo wanaageeda iyo ummada Soomaaliland farxadooda iyo wanaagooda ninka ka soo horjeeda waa Ismaaciil Cumar Geelle diida amba doora wallahi baan ku dhaaranayaa ninka Soomaaliland maanta inay horumar socoto ka soo horjeeda waa Ismaaciil Cumar Geelle ma jecelo Soomaaliland inay socoto ma jecelo Eritrea inay horow dhaqaaqdo ma jecelo inay Soomaaliyan xitaa agtiina ee jaarka tiinina dhaqaaqdo ma jecelo wuxuu jecel yahay isagu naftiisa iyo reerkiisa uu jecel yahay Djibouti taa uu ku nool yahay ee inta uu ku joogo Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ma jecelo oo ummada Soomaaliland ma la hadlayo Ismaaciil waa sunta waxa weeyaan geesta Afrika weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka dadkiisa laayay marka la yiraahdo qabiilka ciisaha ee Soomaalida ninka baabiyay ee laayay weeyaan ee maalin walba nin kasta oo ciise ee waxbartay ee mawdoonaya inuu wax hagaajiyo ninka baabiyay weeyaan tolkii ninka baabiyay ciise weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliland baan la hadlayaa iska daa wuxuu Soomaaliland u qabtay Soomaaliland yaa ku nool oo qabiilada ugu waaweyn waayo waa Isaac Darod Samaran Soma iyo inta kale qabiiladii kale waa ninka doonaya Soomaaliland inay baabaado iyo waxba yeelan waa isaga weeyaan innigu waan ogahay ummadda reer Djibouti inay qalbi wanaagsan yihiin laakiin ninkaas waa sunka geesta Afrika weeyaan madan Ismaaciil Cumar Geelle marka Soomaaliland taa ogaada madaxweynaha maamulana waa sunta weeyaan isaguna suntaabu qaataa suntaabu Ismaaciil wax ka siiyaayo u qaataa wuxuu iska dhigaa nin Soomaaliland jecel buu iska dhigaa madaxweyniin waa sun weeyaan marka ummadda Soomaaliland waxaan sheegayaa weligiin Soomaaliland xorriyadeeda weligiin waddana ku xulina weligiin aku xulina qof Soomaaliland xorriyadeeda waxaa ku xurdiin ilaahay ilaahay inta kasoo sokeysana waxaa ku xurdiin inagu waxaad qabatiin weeyaan toogu horreysa wixii ilaahay kasoo sokeeyaa la qabtana waa cadaaladdu la hagaajiyo qof walba oo Soomaaliland ku nool siduu u noolaado wixiisina u helo uu shaqaysto uu xeerna helo marka xagga maan kaga gudbadiyaa ummadda Soomaaliland waa maadsantiin waxaan xaggan ku soo jeesanayaa in dalkayga Djibouti reer Djibouti ummadda reer Djibouti baan sheegayaa walaalayaal maanta anigu dee ano maanta waxaan joognaa waa lundi 23 May 2022 walaalayaal ummadda reer Djibouti waxaan u malaynayaa qabriga markaan galayna waxaan ku galaynaa annagoo kafan sidana kafanka wuxuu micnaanayaa inaan dhimannay godkaana wuxuu micnaanayaa inuu yahay aan gali doono haddii ilaahay raado god abadiyan aanu ka soo bixin oo ilaahay xagga nagu talagalay qalkiina runta marka ummadda reer Djibouti inagu waxa weeyaan horta kow inaad ka kacdiin waxaa la yiraahdo qabyaalada ummadda reer Djibouti is hagaajiya maanta adday ummaddu maanta hagaagi lahayd oo ummadda reer Djibouti ay daba socon lahaayeen cadaalad maanta ummadda reer Djibouti may burburi lahaayeen may baabi'i lahaayeen waxaad u dhibiteen talo ka dhigateen mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne ka dhigateen oo xoogna kusoo fuulay nin weligiiba ka fikiri jiray inuu waxdo inuu wax dilo inuu wax boobo qofku markuu aqli lahayn uu waxba barin uu ka xanaaqa xitaa hadalada wanaagsan
parce que il peut pas se défendre. Ma oran karo yow war waxas wa khald war waxas wa sax ma oran karo dareenki male waxyo wax wuxuu bartay ma jiro maskaxdiisu ka indalaaya nin maskaxda ka indala oo reerkiisu ka fikiraya yaa inagu doorateen shan iyo afartan sano waddanka ay ku socdaa juin prochain koraanki ba ila maanta nigu dulgoogo ayo bilaabiyaashi aadaa ka dhiganay 95 ilmihii dhashay ku soo koray koraanka googaayo iyo bias iyo shaqa la'aanta laakiin waxaa laga fikiraa sideen waxaan uga baxnaa waayo annagu ummadda reer jibuuti dad baan ku nool lahay nous sommes pas privés d'une personne d'une famille ilaahayna abu rabba sidaan nu maaratay numu cadaabin marka wayna ka baxna walaalayaal walaalayaal shan sano walaalayaal oo walaalihiin gabood ku jira ana waxaan ka hadlaya waa cadaalad waxaan ka hadlaya waa midnimo l'injustice qui existe dans notre pays ma ka hadlaya xumaantan aan anagu isku leenahay waddankayga xumaan buu ku socdaa walaalayaal walaalayaal waddankayga maanta waxaan ka baqayaa ninkan hadduu maanta xitaa wadnaha joogsado ismaaciil cumar geelle anaa fuuli baan noqonay waa laisku dilayaa walaalayaal war waddankan aan badbaadinno shan sano ayuu ninkan nagu dul fadhinaya iyo reerkiisa ismaaciil cumar geelle iyo reerkiisu sankon bay walaalayaal nagu dul fadhinayaan sankon de galea deux semaines baan nagu filan haduu ilaahay iraado laba toddobaad baan nagu filan laba toddobaad ummadda reer jibuuti haddaan iskuwada qabsanno war sankon uu nagu dul fadhinaya ninkan ismaaciil cumar geelle sankon buu nagu dul fadhinaya madaxweynaha feega war walaalayaal aan iska kicinno c'est lui le plus grand de problème war sankon walaalayaal ma sugi karno war laba toddobaad baan nagu filan deux semaines ummadda reer jibuuti haddaan gacanta isqabsanno askartu khaatiyaan bay taagan yihiin booliisku wuu daalay jandaarankii wuu daalay militeerkii wuu daalay war xitaa sds tii baa daasho sds kala lagu dul samaysto barjo la siiyo sds tii runta ay waddanka u shaqaynaysay way daaleen runta haddaan nin sheego garde codkii bombiyegii way daaleen shicibkiina way ka dareen way sii daaleen onaa in bompii war midnimadaas qabsanno waddankeenni wuxuu ku dhisan yahay waa canfar waa soomaali iyo carab yaa la yidhahdaa iyo les autres ethniques war as qabsanno nous sommes tous des jubuissants et jubuissantes il nous faut une seule solution on a les solutions c'est tous s'élever ensemble walaalahayn gabood xidhan aan ka sii daysanno walaalayaal ninkan camal kale uu niyahaya ma jiro waa dilmo inuu ni dilo inuu ni xidho amba inuu waddanka nagaa saaro mooyaane wallaahi wax kaloo niyahaya ma jiro wax uu kalo waddankana ku soo biirinaya ma jiro wax saddexda ahayn mooyaane inuu qof dilo inuu qof xidho iyo inuu qof maaragta waddanka ka saaro bal solution kalu waddanka ku biiriya bal keena bal inoo keena bal muxuu waddanka kusoo biiriyay bal ii sheega anigu taabaa rabaa reponse baan rabaa bal igu soo jawaaba xaggaa ii soo qora walaalayaal muxuu waddanka ku biiriyaa daadaa ninkana lagu haystaa markaani leeyahay dadkaan ada mudane madaxweyne kan naga bedil war hadduu bedilo iyo hadduu bedil waa le grand problème c'est lui il est là c'est ismaaciil cumar geelle sideena siga bedelinaa dee markaa ahadlina caruurteedana ka hadlina maxaa samaynina afkiinaa ku wada maqlayseen inuu isaguba sheegtay dilaa inuu yahay muxuu yidhi cabdiraxmaan mudane mushe cabdiraxmaan tegsi muxuu ku yidhi haddaa caruurtaydii iyo reerkeeda ka bixi weydid aabbahaa maxaa ku samayn rasaas baan kula dhacay waa oday weyn ka taraba 75 on buu balaan yahay wuxuu afka ku hadlaya balaaga wuu caytamayaa sidii ciyaalka parce qu'il n'a pas d'autre solution inuu dad dilo inuu dad xidho inuu dad wadda ka saaro
il n'a pas d'autre idée mais qu'a dit c'est comme dirto wa habanna mu baruna aqligiis way madawdahay wa blind in the head wa aqliga waxba kama arkayo anun ba hadli bis anun ba wax garanayo tawadankan wa takan dad ba ku nool qofku hadli kara wuxuu oran kara waxa waa qalad ka joogsada waxan waa saxa lagu socdo.